dalmaraacidaha boorarkiiyo culusta reer faarax ciraabka ma dhimana caqilkay canaashubayaane annaguna casuumada udgoon kugu caleensaamada jiriiban ee gobolka mudug ayaa lagu caleemasaaray nabadoon maxamed sheekh xuseen maxamed oo ka mid noqonaya nabadoonada gobolka mudug iyo guud ahaan puntland munaasibadda lagu caleemasaaray nabadoonka waxaa ka qayb galay maamulka degmada jiriiban waxgarad iskaga kala yimaaday deegaanada gobolka mudug iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah culimmada iyo nabadoonada ayaa ka hadlay xafladda caleemasaarka waxaana sidoo kale ka hadlay xafladda qoyskii soo gudbiyey nabadoonka cusub ee maanta la caleemasaaray waxaa laga doonayaa mujtamac hadduu meel ku nool yahay inay maaragtay ay samaystaan madax imaam nabadoonno inay samaystaan waa shay maaragtay maamuura oo diintu maaragtay ayna amray waxaanu ku heshiinay mar walba meesha aan marayno xilligaa ragga joogaa ciddii ehel u ah inay u magacowdo qofkii ku habboon inay magacowdaan ee aan la odhan ilmo hebel iyo ba hebelood bay u xurmaysan tahay taas waxaan rabnaa inaan ogaysano dhammaan maamulka iyo dowladdaba xirmo ma aha cid gooni uma laha wiilashiisu dadka kama laha raggii maalintaa jooga oo dadka matalahayo u shaqaynaya qofkii ay is yidhaahdaan marxaladaanu ku habboon yahay in aan u doorano u xulanaanu ku heshiinay oo halkan ka mid ahay ragga soo sharaxay cabdi midka la yidhaahdo maxamed sheekh xuseen maxamed jaamac oo dadka badankiisu xaad u yaqaan qofka haatan magac lagu ma lamaansho lahayn hadda waa la hilmaamaaye xafladdu waa xaflad iclaami nabadoon maxamed waxaan leenahay nabadoonka cid kastoo kasoo shaqaysay cid kastoo soo magacowday waxaan leenahay nabadoonku waa si loo soo gudiyey oo bulshada iyo ummadda soomaaliyeed iyo jifida hoose u keentay oo dadweynaha loogu soo bandhigay waxaan leenahay nabadoona soo dhowow haddee awal baada naga maqnayn laakiin hadda xooga culays baa kugu soo siyaaday oday shaqaynayaad ahayd laakiin hadda intii baa lagugu sucsilay shaqadaadii baa waxaa lagugu sii daray rakaab iyo culays dheeraada marka waxaan leenahay shaqadaadii iyo hawshii bulshada u haysay iyo meesha ka sii waday intaas waxaan si leenahay culayska dheeraadka lagu kordhiyay nimaasa hadda ka maqan odaytinimada iyo caqligiisa la maqan maadahayn hore u shaqaynaysay waa soo dhoweynaynaa nabadoon maxamed sheekh xuseen maxamed jaamac boor oo lasoo caleema saaray oo lasoo doortay aan wax ka dooranay aan doorashadiisa wax ku leenahay dhammaanta iyo dadka meesha fadhiya sida loo soo doortay baan u dooranay una soo dhoweynaynaa nabadoonnimadiisana u aqbalay taa markaa intaan kaga tago anigu waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna odhan mayo hadduusa fiicnayn lama keena nin jifidaa kaa badisa fiicnaan baa lagu keenay halkaasaan u daynaya rag waxaa maqlayeele waa nin fiican iyo waa naqaanaa inaan aqaanna waa loo yahay laakiin fiicnaantiisa waxaan u daynayaa mar haddii halkaa la keenay lasoo dooray fiicnaan la isweydiin mahayo inuu nin fiican yahay nabadoonna yahay maanta laga bilaabana uu yahay nabadoonnada soomaaliya nabadoon ka mid ah waan aqbalay waxaanan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay si sharciga waafaqsan ay ula shaqeeyaan nabadoonka maxamed xaaji maxaaj xuseen xaad waxaa noo soo gudbiyey qabaayilka xafladdan sameeyey oo jifidaa meesha fadhiya ka mid ah inaan aqballo oo soo dhoweyno qodob weeye qodobka labaadna waxaa weeye inaan u ducayno sida naloo ka codsaday oo aan xaq u leenahay oo ugu ducayno culayska maanta la saaray oo dadka awal uu ka mid ahaa looga soo dhex saaray innagoo ehelkiisa iyo qabaayilkii uu ka dhashay ah dhammaanteenna doon wada saaran oo nabadoon noo wada noqon doono insha allahu saacaddan wixii ka dambeeya waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka cusub oo masraxa ku soo biiray awalba waa ku jiray laakiin taajka iyo taytolka ma lahayn iyo xasaanadda waxay aniga guul ii tahay kii la soo doortaaba waxba i taraa aniga si gaar ah ii qusaysaa hadda ayagaa shaqeeya meel walba iyada aada anigu chiefku talismaana waxaa suurowada col conference inay la soo galaan markii wax ku adkaadaan oo yidhaahaan hawluhu saasay yihiini maxay ahaan jidi laakiin taladii ayagaa hantay hawshii ayagaa hantay waxaanubaa haddii uu ku soo biiray maxamed xuseen inuu wax kordhinayana waa hubaa ogta aad iyo aad baan waxaana kaga mahadcelinayaa sida sharaftale oo quruxo badan oo aada u soo ajiibteen oo aada noogu timaadeen waa ii ducayseen aniga iyo beeshii isoo caleemasaa beeshii isoo dooratay aamiin baan leeyahay waa noo hambalyayseen oo waa idinkaga mahadcelinaynaa
anuguna waxaan rabaa inaan duceeyo maadaama hadda maantayto aanahay ninka ugu dambeeya ilaahay hanoo dambi dhaaf intaan iyo intii dhashaba ilaahay ugu dambi dhaaf dadka xanuun baa jira ilaahay hanaga dulqaado kuwa xaqa ku adima allah hanaga dhigo darafisan xirsi warbaahinta dowladda Puntland jiriban